السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان واني ولا سلام الشعب رجوتي ان ما تحق موحان كلا هذا يا فهمي ورفاني فهمي يو صور كان ريزوغا صادق تو اسلام تكاريونا اللي قول يحيو صور كان فيسبوك ما كو سوع العلساء جامعة اللي مركوها وزيرك السانتيا وادي صور كان فيسبوك صادق كو عاي جرون جامع جامع علمي عكينا وزيركي سانتيا يوهري وهذه كو عايجري واروحان كوري وارفاهم يو دادك ما بلا أقليين با موضيسا دادك ريد جبوتي ما داد بلا أقليا موضيسا صور كان ما تصادقتي وصور كان جامعتي لكو عايسي باد دانيسا ما تن انت أحمد الرابل كو عايجي أدارا واحان كو سيغو هورتا أدقو نكن أحمد الرابل ما قرانيسا ويحو يهي wuxuu yahay ma garanaysa axmed rooble waa ninkii ugu horeeyay oo dalka jabuutiya oo wasiirka santeega laga dhigay ninkii ugu horeeyay oo doktorha oo takhtar ka soo shaqeeyay oo dad badan soo daweeyay oo laga dhigay wasiirka santeega waa ninkii ugu horeeyay maanta umbu madaxweynaha dalka jabuuti madaxweynaheenu maanta umbu noo ficiltamay uu wasiirka santeega nooga dhigay nin experience u leh santeega war fahm yow inta aad u basaasnimo ka shaqeynaysay maagaran buu axmed rooble wax bartay inta aad u lahayd ninkan war ka qaad oo ninkan war u gee maagaran buu axmed rooble wax bartay axmed rooble waa nin tacliin leh waa nin mutacallima waa nin khibrad leh ma gaarasi axmed rooble sidaad doontii haddaa u cayidi ma gaarasi wasiirka santeega fahmi basaasow adugu basaas baatay fahmiyo waxaa ahayd salaytoole ninkii xidhay fuwaad yuusuf cali adu mahe ninkii xidhay fuwaad afkiisuu ka sheegay intuu adu xidhay adoo basaasa annaga sidee wax noogu sheegay adoo basaasa oo arsaaqadaadiiba waxay noqotay ninkan fataal ninkan war ka qaad ninkan kale war u gee arsaaqadaadiibaa saa noqotayna war isla xiso axmed rooblena intaan nool leena waxaa ka qaadi kartay ma jiro wallaa run baa kuu sheegayaa waa nin khibrad leh waa intellectual khibrad buu leeyahay tacliim buu leeyahay marka adu maxaa u sheegi karasa adoo basaasa adoo basaasa noloshaadiiba basaasnima ku dhammaystay maanta waxaad diidan tahay maanta soonteed intuu horumar gaaro baad diidan tahay soomaha soonteegu maanta intuu horumar gaaro maanta soonteegu ninkeygii buu helay ma intuu horumar gaarana maad diidan tahay abtiyo taa waa la weydaa intaan dalka ku nool lahay annaku oo naf nugu jirto axmed rooble waxba uma sheegi karti intaana waa kaga baxay.